qaar ka mid odayaasha iyo waxgarad ka magaalada Badhan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa baaqa nabadeed u diray laba beelood walaalaa, kuwaas oo dirir colaadeed ay ku dhex martay deegaanka dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa labada beelood ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka si shuruud la'aana. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in labada beelood ay yihiin dad wada dhashay, islamarkaasna ay nasiib darro tahay in xilligan bisha barakeysan ee Rabadaan uu daato dhig qabiil. waxaanu leenahay beesha maxamuud garaad oo halkaa ku dagaalamaysa ceelkaa ku dagaalamaysa walaalayaal dagaalka in la joojiyo si shuruud la'aanana loo joojiyo, dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, xabaduna nin bay dishaa ee nin ma dhasho. waxaan leenahay walaalayaal, wixii dhintana allah u naxariisto, wixii dhaawacana allah u booqa dhigo. idinkuna dad walaalaabaa tihiin, dad maanta xabad isu quura ma tihidin. waqti rabadaanana baa lagu jiraa, uu dagaalku bilaha qofka wax dilaa uu dembigiisa uu badan yahay, bilaha la yaashuru xurumka aynu ku jirro. waxaan leenahay walaalayaal, xabaddaasi wax faa'iida dhexdiinana ma keenayso, annagana noo keeni mayso. waxaan leenahay walaalayaal, walaalahayan baa tihiin, dhaawiciinaana dhibaya, dhimashadiinaana dhibaysa, dagaalkiinaana dhibaya. waxaanu leenahay si shuruud la'aana dagaalkana ha lagu joojiyo, wadahadalna ha loo gudbo. intaasaan u soo jeedinaynaa beesha maxamuud garaad, waxgaradkooda, isimadooda, nabadoonnadooda, aqoonyahakooda, guurtidooda. waxaan leenahay walaalayaal, xabaddu yay talina, caqligu ha taliyo. beelaha walaalaha ee nugaal ku dagaalamaya dhabardalool ceelka la yidhaahdo eriya, waa bil rabadaan, iyadoo dagaalkuba xaaraan yahay ayay haddana bil rabadaan tahay. walaalayaalu dagaalka joojiya, waa faa'iidaa male, dembi waxaan hayn, iyo dil ka dhashay hadda ragdhimayba, wixii milagood galay way dhinteen. waxa dambe beesha maxamuud garaad oo walaalaha ah wanana walaalaha ayaa ah, waxaanu u jeedinaynaa dagaalka ka dhacaya ceelka dhabardalool in la joojiyo, halkaa in hawshaas intii wixii dhacay waa dhaceen amar ilaah weeye. haddaad wada dhalasho xisaabi weydeen, muslimnimo baa idinka dhaxaysa, muslimnimo ku joojiya, wada dhalad ku joojiya, caqligu ha shaqeeyo. ma aha dad xabad isku quura, muslimnimona iskuma quuro, wada dhalashana dad xabad iskugu quura miihidin. waxaanu walaalayaal idin leenahay inaad joojisaan dagaalka, wixii dhacay waa dhaceen, dembi intaa dembi iyo khasaare inuu ku filan, halkaa hawshaa in lagu afgooyo, waxgarad caqligu shaqeeyo, la ogolaado hawshana halkaa inuu ku xakamaysaan baanu idinka codsanaynaa annagoo xigtadiina. dagaalka waxaan leenahay ha la joojiyo, shuruudan ha loo joojiyo, walaalnimo ha lagu joojiyo, xal ha loo gudbo. haddii lagi gacmo kale wax idinku jirjiraana ka tanaasila ka waantooba, waa idinla daqmanaynaa. dhibtiinu waa dareemaynaa, waa ka daqmanaynaa. walaalayaal, dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya. walaalahayaatiin, intii aad nooran lahaydeen baanu idin leenahay, dagaalka walaalayaal joojiya, dagaalkaa joojiya. waxaanu leenahay oo baaq iyagu yahay, walaalayaal joojiya dagaalka, isdilka, isnacaybka iyo colaadda aad hadda dabada ka wariixaysaan joojiya. nimayo waxaanle dhowrta oo sida ummaddu isu dhowrato isu dhowrta, oo sida ummaddu isu dhaqaalaysato isu dhaqaalaya, oo xaquuqda iyo xagga aad isku leeyin mid islaam iyo mid tolnimo iyo mid kacalosi hooseba dhowra, oo joojiya islaam haddaad tihiin, joojiya dagaalka, xabadda joojiya. maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleed, dad badan ay ku nafwaayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa ka socday deegaanka dhabardalool ee gobolka Sool. waxaana dhinaca kale soo tarayay baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo labada beelood ee ku dagaalamaya deegaankaasi. cumar dacad, warbaahinta dowladda Puntland, Badhan.